golaha aqalka sare ee dalka ayaa munaasabad sagootina ah ugu sameeyey magaalada muqdisho safiirkii hore ee dalka turkiga. waryahayaga maxamed nuur shariifka ayaa faahfaahinaya warkan. xafladan ayaa lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya, waxayna hobollada waaberi ku soo bandhigeen heeso ka hadlaya waxqabadka dowladda turkiga iyo shaqadii uu dalkeenna soomaaliya ka qabtay safiirka turkiga. fanaanka weyn salaad maxamed shardi salaad derbi ayaa masraxa ka qaaday dhowr heesood oo ay ka mid ahayd heestii dhigi maayo tuutaha. xafladda waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada, dowlad goboleedyada, ururo iyo marti sharaf kale oo xafladda lagu casuumay. xafladda sagootinta safiirka turkiga waxaa ka hadlay senator cabdirasaaq cismaan jurule, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha aqalka sare, iyo senator saciide xasan cismaan oo ku hadlaysay magaca gabdhaha senatarada golaha aqalka sare, waxayna u mahad celiyeen safiirka iyo guud ahaan dowladda turkiga. danjiraha dowladda jamhuuriyadda turkiya ee aanu saaxiibka dhownahay oo runtii intii uu halka joogay aanu aada isu barannay, aqalku aada u yaqaan, xaruntan aqalku ku shaqaynayo sababta koowaad lahaa in halka kan aqalku ku shaqeeyo. intii halkan aqalku yimina aan marna lugta ka dayn, ka warqabidda ka dayn. waxaan u mahad celinayaa ambassador oo aan aada ugu mahad celinayaa aqbalaadda uu naga aqbalay in aan sagootin xusuus ah aan u samayno isagana naga ajiibay arrintaasita ajiibista uu naga ajiibay waa uga mahad celinayaa. martida meeshaan wada timid dhammaanteedna xafladda aan ugu casumnay ayaga laftigoodana waan u mahad celinayaa dhammaantiin waa mahadsan tihiin. guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariisow iyo guddoomiyaha baarlamaanka hir shirbeelle sheekh cusmaan barre ayaa dowladda turkiga ku tilmaamay mid aan la iloobi karin oo xilli soomaaliya garab u baahneed uu dalka yimid madaxweynaha dalka turkiga. sagootintaanna ay runtii ka dhigan tahay in shacabka soomaaliyeed meel walbay joogaan siday ugu qanacsan yihiin madaxweynaha Recep Tayyip Erdogan, dowladdiisa iyo shacabka Turkida, sida walaaltinimada iyo kalgacal kale ay ummadda soomaaliyeed runtii ugu soo gurmadeen, iyo xiriirkaas qotoda dheer oo waagii cismaaniyiinta ilaa iyo hadda labada dal iyo shacabba ka dhexeeya. runtii safiirka uu mudanyahay in la sagootayo isaga iyo muxuu ahay dowladdiisa in loo muxuu ahay mahad celiyo, waxaan isleeyahay Turkiga ama safiirka wakiilka ku yahay shaqada hadda muxuu ahay u qabtay runtii waa shaqa aan la ilaawi karin. waxaan isleeyahay waxqabadka muuqda waxaa ka mid ah caawa goobta aan joogno oo ay u dhiseen runtii safiirkan uu gacan ka geystay. ambassador olgan becker, safiirkii dowladda turkiga u fadhiya soomaaliya, ayaa golaha aqalka sare uga mahad celiyay xafladda sagootinta ay u sameeyeen, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyay inuusan iloobi doonin dadka soomaaliyeed iyo muddadii dalka uu joogay sida wanaagsaneed ay ula shaqeeyeen. dhammaan dadkii iga horeeyay ee meeshaan khudbada kasoo jeediyey jumladihii iyo ereyadii ay isticmaaleen, heesihii laga qaaday meeshaan uurun ahaantii midaheeda ahaayeen mido aada u qiimo badan, riwaayaddii inta lagu jiray dhammaan waan idinkaga mahad celinayaa, waa wax itaabtay. guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya senator cabdixaashi cabdullaahi ayaa sheegay inaan la soo koobi karin waxqabadka dowladda turkiga iyo shaqadii uu hayay safiirka turkiga. waxaa weeye sannadkii 2011kii markii dalkeenna la saaray ee la yidhi lama tegi karo, muqdisho lama iman karo, ee abaari ina haysay, ee dagaaluu jiray,
ee macaluul xumi ay jirtay wuxuu ahaa dawladda turkiga iyo shacabka turkiga uu matalayay markaasi prime ministerki oo maanta ah madaxweynaha dawladda turkiga intuu yimid uu halkaa ka soo raacay airborka baabuur caadi ah ku yimid magaalada xamar ku yimid ee weliba soo maray meelo dad barakacayaala baahi xumi ka jirto isdhex taagay isaga iyo xaaskiisa oo midba ilmo yar oo soomaaliyeed kor u qaaday taariikh aani loobi karna maaha. ugu dambeyn waxaa goobta hadiyada loogu talagalay safiirkii dowladda turkiga ugu fadhiya soomaaliya iyo kuwo kale oo loogu talagalay madaxda dalka turkiga lagu guddoonsiiyey safiirkii jamhuuriyadda turkiga u fadhiya soomaaliya ambassador olgan becker maxamed nuur maxamed shariifka warbaahinta qaranka muqdisho. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa xafiiskiisa kula kulmay maamulaha guud ee guddiga badbaadada caalamiga ah kaasi oo soo gaaray magaalada muqdisho. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan cali kheer ayaa xafiiskiisa kula kulmay maamulaha guud ee guddiga badbaadada caalamiga ah ee IRC David Milban oo socdaal ku yimid muqdisho. ra-iisul wasaare xasan cali kheer iyo David Milban ayaa ka wada hadlay guud ahaan barnaamijyada IRC ay ka fuliso soomaaliya gaar ahaan barnaamijyada soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarinta caafimaadka. guddiga badbaadada caalamiga ah ayaa ka shaqeeya gargaarka bini aadanimo ee caalamka iyo barnaamijyada horumarinta, waxa uuna gargaar deg deg ah iyo caawimaad waqtiga fog siiya qaxootiga iyo dadka ku barakacay dagaalada iyo masiibooyinka dabiiciga ah. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdi hogaaminayo ayaa magaalada addis ababa ee xarunta dalka ethoobiya uga qayb galaya shirka madaxda afrika. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi guuleed qadar ayaa waxa uu magaalada addis ababa uga qayb galayaa shirka madaxda afrika, waxaana garoonka diyuuradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho uu kula hadlay warbaahinta. shir madaxeedka afrika oo ka dhici doona magaalada addis ababa oo ay isugu imanayaan madaxda afrikaanku lagana hadlayo dib u habeynta midowda afrika iyo sidii si wanaagsan qaaradda afrika iyo urur goboleedka qaaradda afrika au ay u shaqayn lahaayeen, shaqooyinka ay afrika u hayaan ay u suurto gelin lahaayeen inay hirgalaan, hadday tahay xagga horumarinta, xagga amniga, xagga isdhexgalka, xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba. waxaa iga sii horeeya oo kale wasiirkeena arrimaha dibadda oo shirkii wasiirada arrimaha dibadda iyadana midooda afrika uu ka dhacayay. shirka madaxda afrika wuxuu bilaabmi doonaa berito oo sabtiya iyo saadanba oo axad ah buu socon doonaa. waxaana lagu tegayaa inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda soomaaliyaba ku matalo, danaha soomaaliyana uga qayb galo kana jeediyo duba habeynta midooda afrika. dana fara badan baa ugu jira soomaalida, hadday noqoto inay qayb kala noqdaan xoogag iyo cududa shaqaale iyo howlwadeen ee midooda afrika iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqaale ee goboleed ee hadda socda ee madaxweynaheennu hormuudka u yahay oo faa'iido weyn u leh soomaalida in gobolkan geeska afrika isdhexgalo, la iskaashado, dhaqaaluhu isku furmo, isdhexgalka bulshadu isu furmo, wax la kala iibsado, soomaalida firfircoon ee ku firfircoon ganacsigu ay fursad u hesho iyadoon laga xanibahaynin, laga xakamaynahaynin, inay meel kasta oo afrika ah ka ganacsato, geeska afrika ka ganacsato. taasi waxa ay xoojinaysaa nabadgelyada, waxa ay xoojinaysaa wadajirka iyo midnimada ummadda soomaaliyeed. wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa sheegtay in magaalada muqdisho laga hirgelin doono isbitaallo si bilaash ah uga adeega baahiyaha ay qabaan bulshada soomaaliyeed. wariyahayaga cabdulaahi axmed kulmiye ayaa faahfaahinaya warkan. foosi abikar nuur wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sheegtay in hindi sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya uu yahay mid ahmiyad weyn u leh dalka, islamarkaana uu yahay mid sare loogu qaadayo tayada caafimaadka iyo daboolidda baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka. waxaa muhiima uu sharcigaana uu yahay base u yahay in private-ka
حرومها أما إن جامعتها أما حرومها أما إسبتالها جار كلوليه إنه جرى شرع دولة إليها وحكمينها هدي شرع جس وسنجرين قف عدول بوحي سمينسا سده هذا أنت بدن بعد وعدول بوحي ربتي سمينسا واس داوينا وضن كسوق قالوا وأننا كواليتي جود أنا الأجين منق عن مناهج توح الجبر وما كوي صح ذا هاي وأرضي جمركو شن سنة أما أفر سنة أما سدح سنة كصوب حد ديار مؤيهاي ملايهاي تيدي إنه كشقي أما براكتس كري علمي وصوبرتي مركز شرع جوحو قيب وين كي هاي وين كي جود الله سمع إنه يها إنه حكمي برايفت كوح السوق جرايا وحيالها أندوني إنه نحكمين لغا ما سو هرجيدو برايفت كا سيدا دادكا قاركود وفصيرين كرا برايفت كا واح important اللوب باهاني حتى الدولة دا إن ترتان للاقالو أولا توسيا سيرفس بيع أنك فائدة نوطحي لوضا شقية لكن وا إنو جرا دولة دا أود دي دي إن سياسة دي جنتي هبراع داوينتا يو استاندر كي إناي لسعودان اسبتالة دي حرومها وحلقو برو جامعة دها أما سكولة دا كلمة أحتيال wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado dadaal ku aadan tahay inta goobaha caafimaadka dalka isla markaana wasaaradda ay wad u leedahay la wareegida maamulka qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho si loo hubiyo adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ku tala jirna waxa jira golaha wasiirada ee committeeyal ama gudiyo hoosaad oo arrimaha bulshada siyaasada loo dhinayay nabadgelyada dhaqaalaha aniga waxaan ku jiraa arrimaha bulshada waxaan noo sameeyay tubta arrimaha bulshada tubta horumarinta arrimaha bulshada qorsheena oo ra'iisul wasaaraha ansixiyay waxa muhiimada ku ahayd in sharciyan horta la mariyo oo baarlamaanka uu ansixiyo oo sharciyan uu dhaqan galo si fowdada ay u yaraato ee control loogu lahaado ee dawladda caafimaadka meeshii ka marinayso shaqadeeda teeda kale ta waxa waay laba isbitaal magaaladan een Muqdisho oo hadda ay wasaaradda degantahay at least laba isbitaal inay dawladda la wareegto oo ay maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax walbiyada kafaala qaado oo free noqdo caafimaadka taas waa ansixiyay sida ugu dhaqsaha badan ayay horumarisay horumari doonta waxa jira isbitaaladan hadda aan rabno inaan la wareegno dad badan oo dhahaayo ku andacooda dawladda wasaaradda awood uma laha ma wadi karto saakay waxaan ugu faa'iideysanayaa inaan dhaho taas macquul ma aha wax saxna ma aha iyagu waxay sameeyaan dadka ama shakhsiyaadka u haystaan ama hay'ad gaar loo leeyahay haystaan magaca dawladda Soomaaliya ayaa lagu siiyaa waxa macaawinada ma aha waxay jeebkooda intee ka keeneen iyaga ay maal geliyeen oo isbitaalka dawladda iskale wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Yusuf Wasiir Abikar Nuur oo ka qayb galay barnaamij kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in qorshaha wasaaradda caafimaadku yahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay gudaha dalka ugu heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhameystiran isbitaalada waa la wareegaynaa dabcan tartiib tartiib aan ula wareegaynaa qorshaheena waa noo diyaar waana rajaynaynaa wax bilaash ah ama aan aad u qiimo yar oo qofka muwaadinkaasi oo danta yar aanan culays marnaba u keenin inay noqoto service kala bixinaa serviceyada aasaasiga xarumaha caafimaadka MCH-da iyo health facilities kala badan ayaa bixiyo mar walba waa leeyahay war waxaan waa deeq ka timid dibadda waxaan anaga gelinay ma aha oo wax lagu yabo hay mar walba dibkiisa iyo waqtiga iyo intuu imaanay iyo waa fahmi kartaa mararka qaar kood in lagu yiraa meelaha san ka kaalmeenina inta ka ma kaalmeen Abdullahi Ahmed Kulmiye warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka Turkiga uga qayb galay shir markaasi caalami ah wariyaha Cabdullaahi Axmed Kulmi ayaa faahfaahinaya warkan wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geeli ayaa ka qayb galay shirka caalamiga ee looga hadlayay mustaqbalka warbaahinta ee lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga shirkan oo soo qabanqaabisay hay'adda IFTV ee ka shaqeysa arrimaha warbaahinta iyo dhaqanka ayayna ka soo qayb galeen wasiiro madax warbaahineed iyo hay'ad caalami ah oo dhanka warbaahinta ka shaqeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadal ka jeediyay furitaanka shirka ayaa sheegay in warbaahinta caalamku ay sanadihii u dambeeyay sameeyay horumar dhinacyo badan gaar ahaan dhanka farsamada iyo tiknoolajiyada loo adeegsado warbaahinta Soomaaliya ayuu wasiirku sheegay inay ka jirto warbaahin macno leh oo soo kareysay xorriyad qol u damaan qaadayo sharciga saxaafadda ee dalku leeyahay
وزير داهر محمود جيلي ايات المامين سحفين تصوماليد اي هيسان عقبضة دورة اي كمديهين بيك سيغا كوحدة الرقعيسيد على شواب او دون اينا يا موسيان دور كيسان الى سودة افين اي دلين وريال بدن او دلك قيمين وفديي وزير كايا سيدو كلاشيكي ان سحفادة صومالي ايلايدة اي مستقبل وناكسن اي نوبا انتا اين لغا تاقير دنك تاوبرادة اي قلب كوا ما دام اي كشاقيان حالة دا اد وادق وزير كايا او باقي هايده عالميكا اي شركة ده ورباهين تكشاقيا ان اي حرير دول ليشان هايده ورباهينيد اي صومالي كجرا waxa uu intaas ku daray in suuqa warbaahinta Soomaaliya uu yahay mid soo koray oo la maal gashan karo wasiirka wafdiga uu weelinayo ayaa booqday xarumo warbaahineed oo ku yaala dalka Turkiga oo ay ka mid yihiin RTT iyo CNN Turkey shirkan caalamiga ee socday muddo 2 maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga Cabdullaahi Axmed Kulmiye warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib ugu celisay guri xoog looga haystay hooyo Soomaaliyeed waxana ay digniin u dirtay kuwa weli markaasii xoogga ku haystaa guryaha raidka iyo waliba kuwa danta guud wariyahayaga Cabdul Qadir Cali Ciise ayaa farbaahinaya warkan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku wareejisay guri ay lahayd Salaama Maxamed Cabdiraxmaan oo ku dhawaad 28 sano gurigeeda looga haystay si sharci darro ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Dr. Muuse Macallin Maxamed ayaa ku wareejiyay furaha guri ay lahayd Salaama Maxamed Cabdiraxmaan gudoomiyaha degmada Kaaraan si uu ugu wareejiyo maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay wareejinaysaa guriga kan aan joogno oo cabirkiisu yahay 12.12 gurigan oo ay leedahay maamada amba soo dacwootada سلامة محمد عبد الرحمن كوريغان أو ريجيني نو هاو كوجرا ميت كاميرا هاوي داوينكي لكاني محمد غوبل كبنادر أو كو أدن غريها إي كانتا كو هايين تات أن لهاين بنان كان إيكي جوجين تات كيلاها مانتا أو هان هل كان دغمتا كاران أن أوي ماني أرنتاس وحان كو ريجينا يا دوكومينتي أو ريجينتا gudoomiyaha degmada Kaaraan si uu ugu wareejiyo gabadha kamid ah dadka degmada uu xukumo ee Salaama waxaan markan siinayaa hadalka gudoomiyaha degmada kuna wareejinayaa dokumentiga si uu ugu wareejiyo furaha guriga kan ee soo dacwootada Salaama Maxamed Cabdiraxmaan gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdi Fitaax Cali Nuur ayaa isna kaga mahadceliyay maxkamadda gobolka Banaadir kaalinta cadaaladeed ee ka qaadatay sidii ay xaqeeda u heli lahayd hooyo dulmaraa oo muddo gurigeeda xog looga haystay waxaan kaga mahadcelinaynaa cadaaladda ay heshay walaashayn Salaama aad iyo aad aan maaragtay ugu maaragtay in xaqi uu daahiro oo degmadeena guri kamid guryaha la haystay oo gacanta ka baxo dadka haystay aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir haddana waxaan ku wareejinaynaa maxkamadda horteeda qofkii milkiyadii iska lahaay Salaama Maxamed Cabdiraxmaan oo iyada looga been sheegay maxkamadaha dalka ayaa ka sheegtay munaasabadan kooban iyadoo haysata furaha gurigeeda inaysan filanaynin in mar ay cadaaladda u heelin doonto yani ma filanaynin yani hadda waxay ugu noqotay yani lama filan in xaqiiqii la isoo celiyo waan ku mahadsan yihiin waxa kaloo mahad iska leh markay ii gudbiyeen yani maxkamadda gobolka Banaadir gudoomiyaha oo yani asagana yani meeshi iiga bilaabay oo arintii yani ii sii dhamaystiray oo isoo dhaweeyeen oo si fiican wax la igu qabtay saan filanayay ma noqonin yani fikrad xun la iga dhaadhiciyay in waxa la yiri waxba lagu ma qabanayo waqtigan la taagan yahay laakiin lama filaanay ugu noqoto inay xaqiiqii isoo celiyaan waana ku mahadsan yihiin ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka xoogga ku haysta guryaha rayidka iyo kuwa danta guud sayashay waxaan rabaa sidoo kale inaan fariin u diro dadka caadeystay dhaqanka ah inay haystaan oo ay si xoog u haystaan guryaha dadka kale ama guud ahaan hantida guurtada ama maguurtada ah ee gacanta ku haystaan gaar ahaan waxaan rabaa inaan fariin cad u diro dadka ku faa'iiday
oo gacanta ku hayay 28 sano guriyaha dawladda. Guriyaha dawladda waxa ay muhiimad gaar u leeyihiin maxkamada gobolka Banaadir, sida darteed waxaan u direynaa dadka sidaas ka dhigtay dhaqan in ay tan u tahay fariin cad, waana si gaar ah isaga xil saareynaa. Isku mid ay noo yihiin kuwa ka shaqeynayo ammaan darada iyo kuwa waxa aynan xaq u lahayn gacanta ku hayo oo ku baraaray gardarrada iyo dulmiga ku baraaray, isku mid ay noo yihiin. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo in muddo ah ama in ka badan 28 sano si xooga looga haystay gurigiisa hadib ugu celiyay. Wariyahayaga Cabdulaahi Muxiidiin codka ayaa faahfaahinaya warkan. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii dib loogu wareejin lahaa guri ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Dr Maxamed Cumar Sheekh Abuukar oo muddo ku dhow 30 sano ay deganaayeen dad shacab ah. Dr Maxamed Cumar Sheekh Abuukar oo gudoonka gurigiisa waxaa mahad ee maanta anoo gurigeygi la isiiyey oo waxaan sharaf leh injineer yariiso oo xaash ii soo qoray xaashidiisi alasii gurigiira oo laigu siiyey. Waxaan mahad celinayaa gobolka Banaadir iyo gudoomiyada Zeynab. Sabriya Axmed Iido oo ku hadlayay odayaasha deegaanka iyo shacabkii deganaa ayaa ka codsaday Dr Maxamed inuu iska cafiyo muddadii la deganaa gurigiisa. Waxaad u malaysaa in ay soo isbaxayso marka cadaaladda ay dib u soo noqonayso. Qof walba in gurigeeda lagu wareejiyo waa cadaaladday ka mid tahay. Waxaan leenahay milkiilaha guriga iska lahaa uu ku soo dhawow. Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Boondheer ee Dhamme Siciid Abshir Maxamed ayaa u mahadceliyey maamulka degmada shacabka Boondheer ee gacantii ay ka siiyeen soo celinta guriga. Waxaan hawlgal aan ku fulinay guri uu lahaa Dr Abikar, annagoo wada jirna gudoomiyaha degmada, talixigeenka saldhigga iyo ciidanka saldhigga Boondheer. Hawlgalkaas waa ku guuleysanay, waa Ilaahay mahadiis. Ninkaas gurigiisa in badan uu ka maqnaa gacantiisa inaad dib ugu soo celinna. Gudoomiyaha degmada Boondheer ee Zeynab Yuusuf Wehliye oo ka hadashay wareejinta ayaa kula dardaarantay milkiilaha guriga inuu dib u tiictiro gurigiisa si uu gacan uga geysto bilicda degmada. Doctor Bashi oo ah nin oday ah oo Ingiriiska degan, muddana gurigiisa dad aragtay gacanta ku haya dad kale oy deganaayeen, in maantay gurigiisii looga baxay oo dadaal dheer ka bacdi, yacni galabta aan u taaganahay halkan inaan gacantiisa ku wareejino hantidiisii, insha allahu tacaala waa Ilaahay mahadiis. Isagana waxaan ka codsanaynaa in uu dhiso gurigii oo dayac tiro. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed Jakeeti ayaa u mahad celisay shacabkii muddada deganaa guriga iyo sida ay ugu hoggaansameen sharciga.